السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوا دا ساعة سوفت وير بزنس توتوريال يعني عشرة دا قدام هنجان عسي قال حدي دي معانيك هو فهد عبد الرحمن حيوات بحنا دنا وانا دا حق واسكو قوان يتكال حدي دا ساعة وحيني كسو اتشناي chapter دي اني chapter 4 and lesson 3 and اميكا وحن بلابنا lesson 4 وحيني كاقا حالينو وحلو يقانون چورنال كيني چورنال كيني يعني سوفا هني زي دعضو حال دعضو كميدة لو ديوان قريه قناعسي قاية يعني حدنا محنو قاعدون دونا دمان دعذوين كيني كدعي تناساشيكا انتي لغو تشري بيشن انا نكو قولنو جورنالك انا قصو قاعدنا دمان دعذوين كيني انو هستنا يغو تناساكشي هانو غر ان انجليش ووردس كدونا حنو قاعدنا جورنالك يعني متكا سليبتكا دي كروديس كيدا عداما انو سيفي عامي كي سلفاني سلو لو ديوان قريه اوكي في بروروان اوكالي محمد شامع ايا وحو هلي هكا محا سمير وف تناساكشن سباكا مبغضة ترانسكشن دايودن ولا سو كوباي كديبنا تشانل كي بنو غلن دونا اوكي محمد شامع غناسي غو فرشين لا تكون وا دعادي غو هريس دعادي بشي فيبروري كو داي دعادي ترانسكشن بي اي بي سي كم وقت كان بي وحا دعاي محمد شامع انو سيب سدي وخلو يقانو بيلدين تاريخه مكا فيبروري 3 سو كو اف سي قيمه غاري كون شام قول او كاشا فيرست تدوبا دي سا سوفت وير او سر غناسي غو نو سيب سدي اوفيس ابرايز so sagal boqol oo dollar on account team ku sii bisay account paypal okay sa software adana february 8 wuxuu sii bisay wax la yiraahdo office supplies qiimo gaaray 400 konton oo cash sa software bish sidii tan kii dad ka maniga inuu weeyaan wuxuu sii bisay lacag waxa soo gashay la yaamin lacag 400 konton oo cash waxana ka soo gashay clientiga kaba subxay la website buu sameeyay qolo sa software ganacsigeena bish 14 kii wuxuu bixiyay $100 for internet bill na oo kiradii internet ka ino kresna cash weyn ku bixiyay 19 ka bishan waxa dhacday database baan u sameeyay qolo oo software ah kadibna lacag baan ku yaranay kaleena ma sii lacagta soo konstad boqol oo revenue la kaleena ma sii waan account afraad ka bishan waxa dhacday wax loo yaqaan saa software wuxuu helay payment bill lacag baa la ugu yeeshay 500 oo ah lacagti mushaarka shaqaalaha laakiin ma aanan bixin يعني العقد تاس وعدين أجلس ما سوى اللي نقوله ياي وقد ما أنتي سيلة تكبش وحد عظيم محمد شامع وح عون ركة أما عيد جناس يجلس كلام مسؤولك يا فوقة العقد بقول لك أنت نكاش فوقة جناس يكون أكثر بحاي لكن دنيس خاص كأي كيس مالي تحسنوا نقانا دروين دمان حد ما تلا سكشن هذا أنا رغم قد هل كان كل بيش لا سيلة تك حين مد مد وقلنا دونا شونالك سينو سيسها بسلفة عنه شونالك وهرين haka waxaan naga muuqaa journal keni and maadaama uu sanbeej koodan soo ino journal ka wada muuqanahay waxa laga yaabaa dhowr dhacdo markaan u gelinno journal keni inuu buuxsamo sidoo kale buugga wax ku qorisna waxa laga yaabaa 20 dhacdo ama 10 dhacdo aad galsin inuu ka bixiyo marka pages baa soo maysa page 1 baa imi ka gaar channel journal page 1 waa page kugu horeey ee channel journal page 1 kaana waa lambarka page ka uu kaga qoran yahay weyno isticmaali doona post markaan joogno postinka ama channel letter ka aan lambarka qoran doona way beecho waxaan ugu qoran saddex dacwado saalka muqata February 2-deedii February 3-deedii iyo February 7-deedii oo kala duwan February 2-deedii ganacsigeena waa la furay cash 20,000 aan soo gashay capital kana 20,000 baa aanu gelinay credit ka description keenay waa raacin soo kala building key waxaan sameeyay aanu save sanay oo debit ka ah waa 1500 oo bish 3-deedii sameeyay soo kala cash baa naga baxay oo 1500 oo credit expense kama sharaxaad haga safarta buluuga ku qorno xuno sheegsa dhacdana say u dhacday waa purchase waxa la sameeyay building for cash cash waxa lagu sameeyay builder oo dhismaha sameeyay bisha tadweed waxa dhacay waxa loo yaqaan office supplies weynu soo iibsanay 900 laakiin lacagta maanu bixin maadaama aanu bixin account paypal way account paypal ba credit gashayna sidiga muqata office supplies iyo account paypal inkastoo isku meel ku qoran yihiin ay soo dhaataan laakiin marka sa credit ka oo ka hooseeya dhinaca aan midigta ayaad u durkanaysa aan isku beegmeysa saaskiisa xaysa account paypal dhinaca gudaha ayuu yara jiraa waa midigta aan uu kala dambeeyaa taas waxa weeye habka ugu haboon ugu saxsan ee journalka loo galiyo debitka credit haddii la isku beego waxa noqonaya wada debit oo kale noqonaya ka wasabaad okay purchase office supplies saddexda dhacdeen kuuna journalka ni wadu sii socdaa 8 bisha 2013 ka oo isla page 2 channel journalka waxa dhacay halo yaqaano
account bay balban iska bixinay oo lacag tii inagu lahayd 400 account ma aanu bixinay ee cash keenay oo ka yaraaday cash ka back order dhigid baan jiray marka lacagna soo gashay laakiin hadda waxa la taa credit cash ki xag hoos aad u galay oo dhinacan uu durkay waa credit 400 account ka seediga moqta credit way plus lacag la inagu leeyahay aan iska bixinay bad xag hoos ka haysta mail partial payment of supplies oo supplies ka soo ibsinaya 900 account something like that ina aan jeclahay and alla nugul haadeen aha beeno qaar iska bixinay marka 400 content ba inoo gashay waxa loo yaqaan credit oo cash ka yaraaday cash kana hadana lacag baan soo gashay 700 content lacagta soo ah revenue specific cash for design op lacagtan waxaanu ka helay offset kaanu sameeyay soo kala waxaanu bixinay bill internet billing oo bisha 14 kediya billing ayaa expense ba dibid inoo noqday cash kan waxa noqday credit maadaama lacagta aanu ka bixinay cash cash kuma kala bixiyo dhibta noqon marka laakin cash aan soo galo same ka tadeenka bisho kala cash baan helay aanu noqday dhibta page 3 aanu wani maana channel aan channel ka wali ku jirnaa saddexda dhacday ugu dambeeyay 19 bisha waxa dhacay waxa la yiraahdo waynu shaqeynay oo waxaynu database waan sameeyay qaar kamid ka samaynay laakin lacagta leena ma siin saadraadad cash ma qorayna waxaan qorayna account receivable oo ku nisaad boqola credit kina waa fees earned waxaanu shaqaysanay fee oo designer oo ku nisaad boqola waa credit which is expense ayaa yana jira oo 40 bisha salary la nagaasho wages la nagaasho bisha mushaaraadkii oo aanu bixin ka waa debit wages expense laakiin hadii aanu bixin lahayn ma shirmi ka account payable credit u ka yahay waxaanu qalaad cash cash aan bixilaa laakiin maadaama aanu bixin waa liability waana account payable okay with the maintenance still attack bisha onerous withdrawal محمد شاما هو لعك كلا بحي مقل كي لعك تاسو سنغنا سيغل وشقيني لكن شخصيا هو استماليه تاسو لده دروين اما ويثراون كان محمد شاما دروين بعد دي بتنوع كريدت نوحانو نغني كاش كيني ما دام كاش كي غناسي غو يرادي هل كاس محاينو كسو كومني لمان ترانسكشن دي دعي انتو لغو تيري فبروري يوميت كاسا سيد ساحا اتشارنك لوغريو انتان حدا سيفي عن فيديو وغو عرشيد وكو براكس كريسيد adigoo isuu eegaya joornaalada aanu sameeyney iyo transaction summary iyo noqorna waana iskeenaan xeerkiisoo kala waanay waafaqaan oo waxa dhibid kala gelinay oo markuu soo siyaado qasad isku aday soo kordhaan waa dhibid haday yaraadaan waa credit liability aanu isugu tigano credit ka siyaadaan hadii ay yaraadaan wax isbada ku dhacna waa dhibid dhamaan waxa soo dhana waana soo waafaqaan 10 kan halkaas ayaan ku soo gabagabeynayna tani intaynu 10 kan la mid ah soo gaaman doona ومعنا كفاية عبد الرحمن وإليك تقية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته